injineer Faisal Cali Waraabi gudoomiyaha xisbiga mucaaradka iyo cid iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Tugdheer ayaa waxay kormeer booqasho isla markaana indhaindhayn ay ku tageen seelada xoolaha ugu weyn geeska Afrika ee magaalada Burco gudoomiyaha xisbiga u cid iyo mas'uuliyiintan ayaa kala kulmay dadweynaha kala duwan ee ku ganacsanayay seelada xoolaha soo dhaweyn waxaana gudoomiyuhu indhaindhayay xaaladda kala duwan ay ku ganacsadaan dadkani sidoo kale gudoomiyaha Faisal Cali Waraabi mas'uuliyiintan ka tirsan xisbiga u cid ayaa kormeeray suuqa weyn ee magaalada Burco injineer Faisal Cali Waraabi oo ka hadlay kormeer kisana ayaa tilmaamay inay xogogaal u noqonayaan xaaladda dadka soo salaamayay magaalada Burco oo daya xareedda Soomaaliland baa ya Burco xareedda Soomaaliland way salaamay waxaanu ku qabsanaynaa shirkii golaha dhaxan ku qabsanaynaa waxaanu dooranay Soomaaliland inaanu shirkii toddoba ku qabsano magaalada Burco ee xareedda Soomaaliland meesha ka soo baxay kreeshiyaasi reer Soomaaliland ilaa Sheekh Bashiir marka walaalay waxaan iska codsanaynaa dalkeena nabadda inoo taala ee maanta xoolihii inaan aragtay ku iibsanayno ee iskuulada ka dhisanay ee maanta subxaana wa tacaala ee caalamka islaamka ku yar tahay meel in nabad jirto inaan dadka shakhsiyaadka nabadda waxyeeliya ee ku nool ee u qaalaasaa ku nool oo nabadda ku dhimanaya sida xaal warwaaqa cadalka ku dhinta kuwa nabadda ku dhinta codkooda inaydu maqal isku magaalada Burco waxay ahaan jirtay waxaan u tartami jirtay magaalo Burco waxay haysan jirtay xeegada ayaa u xarifsanaan jirtay Burco kubadda waxay fadhanaan jirtay magaalo loo tartamaa daldal baa loo tartamaa gobol baa loo tartamaa qabiil qabiil loo ma tartamaa qabiil kuwa jahli wada waa kan islaam subxaanahu wa ta'aala oo ilaahay nabi maxamed u dhashay oo diinteena baday iyo qofi waa qurub waa bakhti baa yaa qabiil yaa ma il kala qaybin Burco Mas'uuliyiinta ugu sareysa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka wacdiga ayaa badi ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Tugdheer taas oo la filayay in maalinta berri ay ka qabsoomo shirka golaha dhexe xisbiga wacdiga waa Khalid Bakayle wararka fogaanaraga xorta ee Star Burco.